Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhammaan baakhyaartayda nagu xidhan. Waxaan halkan idin ku soo gudbin doonaa barnaamijyo taxanaa ah oo aan ka diyaarinay qisadii ururka Al-Ittihaad iyo Allaha uu naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed, taasi oo ku dhex martay gobolka Bari ee Soomaaliya horaantii sanadihii 90-aadkii. Saaxiibayaal, ururka Al-Ittihaad Al-Islaam wuxuu ka mid ahaa ururada Islaamiga ah ee ka hana qaaday waddanka Soomaaliya. Waa urur taariikh weyn ku leh dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida guud ahaan. Waxaanay qiso gaar ahi horaantii 90-aadkii dhex martay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo waqtigaasi ahaa gudoomiyihii ururka SSDF oo ka mid ahaa ururadii hubaysnaa ee la dagaalamayay xukuumaddii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Waxaa si toosa inooga waramaya qoraaga arintan oo isagu goobjoog ka ahaa dhacdadaasi dhex martay Cabdullaahi Yuusuf iyo ururkii Al-Ittihaad. Waana xusuus qorkiisa ku aadan dhacdadaasi oo ula baxay magaca goobjooge. Cabdi Bashiir waxa uu ku bilaabayaa qisadan. Waxa uu yidhi Samatar Ducaale, waxaan ku riyooday aniga oo jooga Masjid Jaamac Weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaan fadhiyey jardiinooyinka dibadda ee ku jeeda deyrka weyn ee dhinaca galbeed kaga wareegsan masaajidka. Waxaan la joogay halkaasi dad aanan xusuusan wajiyadooda, balse u muuqday saaxiibaday. Waxay ahayd goor barqa ah oo aan hubay in aanay salaadii duhur weli soo dhoweyn. Habase ahaatee, waxa aanu maqalnay eedaan ka soo yeedhaya masaajidka gudihiisa. Waanu yaabnay. Saacaddii ayaan eegay, mise waa abaara 11:00 barqanimo? Cajiib! Talow maxaa dhacay? Waanu iska galay, maadaama xayi cala salaad lagu dhawaaqay. Masaajidka dad badaniba kuma jirin. Dad aan 10 ka badnayn oo aan wada garanayay ayaa salaadaba isu diyaariyey. Halkii aan ku ururi lahayn meesha salaada laga hago ee mixraabka agtiisa, maanu yeelin ee waxaanu tagnay xagga ugu dambaysa masaajidka oo xilta koonaha koonfur galbeed. Cajiib! Kaaga darane, halkii aanu u jeedsan lahayn jihada kacbadu naga xigto oo ahayd waqooyi quman, iyadana ma aanan yeelin. Waxaanu u jeedsanay dhinaca koonfureed. Waxaanu u safannay salaadii. Sabab aanan hadda garan karin darteed ayaan anigu u soo baxay in aan tujiyo dadka. Waxaanu sheegay inay safka toosiyaan sida imaamadu yeelaan oo kale. Markii aan isu diyaariyey inaan salaada xidho, ayuu hore u soo baxay nin oday ah oo aan garanayay. Wuu isa soo kay garab taagay sidii uu isagu imaam noqonayo. Dabadeedna kooxdii kale ayuu u sheegay inay safka isku simaan. Taas waxaan u qaatay inuu iga qaaday imaamnimadii aan isu diyaarinayay anigu. Aad ayaan uga carooday ninkaasi. Dib ayaan isaga baxay oo aan safkii isaga galay. Isagina salaadii ayuu noo xidhay sidii ayaanu ku tukanay. Kooxdaasi waxay ila ahaayeen rag aanu iswada naqaan, laakiin waxaan magaciisa ka xusi karaa ninkii na tujinayay oo keliya. Wuxuu ahaa Sheekh Xandulle oo ka mid ahaa culimada magaalada iyo madaxda ururka Al-Ittihaad. Waxa uu ahaa nin aan xushmad badan u ahay sidiisa kale. Riyadii halkaas ayay ku dhammaatay. Markii aan soo toosay, aad ayaan isu weydiiyey wixii aan arkay, bal u fiirso wixii aan ku riyooday. Kow, waxaa la eedaamay waqtigii eedaanka ka hor. Laba, waxaanu tukanay waqtigii salaada ka hor. Saddex, waxaanu ka bilownay safka halkii ay safafka ugu dambeeya istaagi lahaayeen. Afar, waxaanu tukanay meel aan jihadii salaada ahayn oo ah koonfur. Arrimahaasi oo dhammi waxbay sheegayaan. Waan ku qanacsanahay inaanay khiyaali ahayn. Waxaa kale oo aan ku qanacsanahay in aanay ahayn wax hore ii soo maray oo maskaxdaydu hurdada ku soo ceshatay. Runtii anigu ma aan fahmin riyadaas. Id fahamtay oo ifahamsiisana maan helin. Dhugsidaas ahna umabaan sii yeelan sii furfurideeda, laakiin waqtiga ayaa furfuray oo farta iga saaray fariintaas dahsoon micnaheeda. Daawadayaal, hordhaca qisadan xiisaha lehi waxay ku bilaabmaysaa ambabax uu goobjooge Cabdi Bashiir u ambabaxayo dhinaca iyo gobollada Bari ee Soomaaliya. Haddaba muddo ka bacdi ayaan naawilay inaan u safro xaggaas iyo magaalada Burco. Tegitaanka Burco waxdan ah kama aan lahayn, ehelna iima joogin, laakiin dad aanu asxaab ahayn oo badan ayaa deganaa. Waxaan iska rabay uun in aan soo booqdo. Isla ayaamahaasi waxaan ka imid dhinaca Jabuuti oo aan bilo ka hor yara gaadhay. Waxaan kala imid waxoogaa lacag ah iyo shandad dhar ah oo aan ka soo helay qaraabadayda kala duwan ee reer Jabuuti. Saacaddu markii ay ahayd 8:00 subaxnimo, aniga oo isu diyaarinaya ambabaxa safarkayga Burco oo shandadii ku guranaya alaabtii aan qaadan lahaa, ayuu kadinka ka soo galay nin aanu isnaqaanaa. Waa Cabdi Farjanno oo aan weligii hore u imanin guriga aan deganahay. Kuye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam, ayaan ugu jawaabay. Walaal, waxa lagula dhaqso u soo bax buu iceliyey. Anna waxaan ku idhi, maxaa dhacay? Yaa yidhi soo bax. Waa la baxayaa, meel ayaa loo safrayaa, adiguna waxaad ku jirtaa dadka baxaya. Markaa dadkii kale oo dhammi way isu yimaadeen, adigana waxaa lagaa rabaa inaad timaado istaanka baabuurta Burco ay ka baxaan. Maxaa jira? Dee bal ii waran, ayaan ku idhi. Waxa uu igu yidhi, wax faahfaahinay ma jirto, Sheekh Xandulle ayaa ii kaa soo diray. Intaas markii uu yidhi, ma xasuusataan Sheekh Xandullihii riyada dhexdeeda nagu tukiyey ee weliba aniga imaamnimada iga bedelay? Waa laftiisii ninkan Farjanno aniga ii soo diray. Waa ninkii aan kelidii magaciisa ka xasuustay kooxdii riyada aanu isku aragnay. Cajiib!
inaan ki farjanno waxaan ugu jawaabay inaan diyaar ahay oo aan dhaqso u imanayo goobta la iga rabo isaguna sidii ayuu igaga noqday si uu u soo diyaar garoobo isaga qudhiisu safarka ayuu raaci yeedmadan sabab aan ku diidaaba meesha mi oolin waayo waxbaba kuma aan mashquulsanayn xitaa safarkayga burco shaqo la'aan ayay ii geenisay teeda kale dhinacii aan u socday ayaaba loo sii safrayaa arrintu waxay u egtahay sheekada tidhaahda reer aan rabay roob igu eri ama ka sii fiicnaydba xitaa haddii aan mashquul ahaan lahaa ma aan diideen amarka ka yimid sheekh xandulle waayo dee waxaana lagu carbiyey u hoggaansamidda madaxda taa kasakowna xandulle waxa uu ahaa nin haybad badan oo shaqhsiyad wanaagsan oo aan uba qalmin in lagu hadal celiyo waxa uu ahaa nin aamus badan oo xishood badan oo aan indhaha ku caddaynin dadka markiiba waxaan iska xaadiriyey halkii istaanka basaska burco ka bixi jireen oo markaas ahaa sakadii uu ku yaalay fooqii cawlcuryaan ee magaalada hargeysa waxaan kula kulmay raggii aan wada socdaali lahayn waaban wada garanayay marka laga reebo shan nin oo boorama ka yimid mid gebiley ka yimid iyo muumin yare waaba afar maxamed saddex axmed saddex cabdiraxmaan laba cabdalle laba muuse hal saleebaan hal ismaaciil iyo aniga ma ay wada joogin kolkaas istaanka waa intii aanu isku lugta noqonnay aakhirkii waxaan raggii kale hoos u weydweydiiyey halka aanu ku socono waxaa ii soo baxday in aanu ku socono xaggaas iyo magaalada boosaaso waayo maxaanu ka doonaynaa boosaaso waayadeedii taasi wax la isweydiiyeba may ahayn tababar militari ayaanu ka soo qaadan doonaa magaalada boosaaso si aan waddanka u badbaadino waddanku khatar ayuu ku sugnaa berigaasi magaalooyinka burco iyo hargeysa dadku nafahooda nabadgelyo uma ay haysan magaalada berbere waxaa ka socday dagaal sokeeye oo aan arxan lahayn shicibkii berbere deganaa buuraha ayuu qaxooti ku ahaa qaar badanina waxay u kala firxadeen dhinaca hargeysa iyo burco maalin walba waxaa waddooyinka dalka oo dhan ka dhici jiray dil iyo furasho dadku lafahooda ayay u baqanayeen waxay u aftoobnaayeen dayday aan ilaahay iyo nebi toona xurmayn oo dagaal iyo dhac keliya yaqaana daydaygu waxa ay ahaayeen qaar arxan daran oo sida ay u dhaqmayeen aanu caqligaagu keenayn waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid ah oo dad ka qaxayay magaalada berbere loo galay jidka isku xidha hargeysiya berbere baabuur tobaneeye ah oo caruur iyo haween qaxayay ka buuxaan ayay jidka u galeen niban dayday ah oo ka mid ahaa kuwii isku haystay magaalada berbere si aan kala eegid lahayn oo ku talagal ah ay rasaas ugu fureen waxaa halkii ku xasuuqmay dad aan tiradooda la koobi karin oo aan waxba galabsan maalin kale aniga oo la socday baabuur ka yimid magaalada berbere waxaana lagu joojiyey meesha la yidhaahdo dhubato qoryo cabaysan ayaa dhuuntana laga wada qabtay naxdin ayuu dhulku nala wareegay waxa keliya ee aanu sugaynay waxa ay ahayd marka ay xabaddu naleefi doonto qofna hadalku kamuu soo baxayn ninkii darawalka ahaa ayaa isyidhi nimanka maslax dabadeed inta ay la degeen ayay qori dabadii iimaanka kaga qaadeen waxay ku garaaceen qoryaha dabadooda ilaa aanu isnidhi malaha naftiiba way ka baxday runtii waxay ahayd aragti argagax leh aakhirkii ilaahay ayaa naga sii daayey waddanka waxaa ka jiray argagixisa aan qofna dhaafayn waxaase ugu dhimasho badnaa kuwaas daydayga ah iyo dadka dhibayay laftooda madaxdii dalka talafarahooda waa ay ka baxday quus ayay dadka intooda badani ku dhowaadeen laakiin culimmada diinta qayb ka mid ah oo ka maqnayd masraxa siyaasadda ayaa istusay in ay ummadda ka badbaadiyaan qaskan calamo nabadgelyo ayay la dhexyaacayeen kooxihii hirdamayey dhegba waa loo jalaqsiin waayey dabadeed waxa ay istuseen in aan sidan lagu eegan karin dalka iyo dadkiisa waxay isku qanciyeen in la abuuro cudud militari oo ummadda ka qabata daydayga magaalooyinka burco iyo boorama waxaa laga furay xeryo lagu tababaro badbaadiyayaasha dalka annagana waxaana loo xulay in aanu soo qaadanno tababar heer sare ah si aanu u tababarno badbaadiyayaasha dalka ee gobolkii waqooyi galbeed ee hargeysa magaalada boosaaso wakhtigaasi waxaa ku yaalay saldhigyo ciidan oo ay samaysteen ururkii al-itixaad al-islaam oo wakhtigaasi ku xoogaystay gobollada bari nugaal sool iyo qayb ka tirsan mudug halkaasi ayaa naloo diyaariyey si aanu ugu soo qaadanno tababarka naloo dirayo sababta keentay in gobolladani ay hoy u noqdaan ururka al-itixaad al-islaam waxa ay ahayd laba arrimood oo kale ah kow markii dagaaladu ka dhaceen soomaaliya 1991 ee xamar laga qaxay ayay qaybo al-itixaad al-islaam ka mid ah oo dhinaca magaalada kismaayo u qaxay ishortaageen ciidamada USC ee uu hogaaminayay jeneraal maxamed faarax ciidiid dagaal ayaa ku dhex maray meesha lagu magacaabo araare waxa ay u badnaayeen dhallinyaro aan lahayn khibrad dagaal oo reer magaal ah dagaalkaasi khasaare aad u weyn ayaa ka soo gaadhay al-itixaad al-islaam wax dhintay iyo wax dhaawacmay ayay u bateen dabadeed dhaawacii qaybo ka mid ah waxaa loo daadguriyey dhinaca iyo magaalada boosaaso iyadoo laga soo wareejiyey dhinaca badda tani waxa ay keentay in shacabkii deganaa gobollada waqooyi bari soomaaliya si kal furan usoo dhoweeyaan ururka al-itixaad sida xaqiiqdii ahna waxa ay iyaga laftoodu ahaayeen dad gobolka u dhashay qodobka labaad waxa uu ahaa in gobolladaas aanu ka jirin wax maamul ah markaa odayaashii magaalada boosaaso waxaa isla garteen in ilaha dhaqaalaha sida dekedda oo kale
loo dhiibo culimada dhaqaalaha ka soo baxay dekedda waxay u gudbinayeen odayaasha marka ay ka goostaan khidmad la isla gartay oo ahayd 420 labadaas arrimood waxa ay sababeen in gobolka ay ku soo ururaan culimada iyo ardaydii al-Ittihaad al-Islaami gaar ahaan kuwii u dhashay deegaankaasi dibadeed waxa ay isu abaabuleen qaab military iyo qaab siyaasadeed iyagoo markii horena u abaabulnaa qaab xarako diini ah dibadeed waxa ay istuseen in ay halkan uga soo dhawaatay ujeeddadoodii fogeyd ee ahayd in shariicada Islaamka laga hirgeliyo dhammaan geyiga Soomaalida dugto goobjoogii Cabdi Bashiir oo qisadan al-Ittihaad al-Islaam iyo Cabdillaahi Yuusuf inooga sii waramaya waxa uu yiri safarkii dheeraa basku waxa uu nala dhaqaaqay abbaaro 11 barqanimo qoraagu waxa uu ku soo noqonayaa markii uu ka ambabaxay magaalada Hargeysa ee uu u jeheysna xagga iyo magaalada Buusaaso waxa uu qaybtan ku bilaabayaa sidan basku waxa uu nala dhaqaaqay abbaaro 11 barqanimo waxaanu qaadnay waddada laamiga ah ee bariga uga baxda magaalada Hargeysa waxaanu sii marnay deegaamada Halleeya aw Barkhadle iyo Dhubato dibadeed waxaanu ka leexanay laamiga maxaa yeelay magaalada Berbera waqtigaasi lama mari karin colaadaha waqtigaasi jiray dirteed waxaanu sii marnay tuulada Garka Warsamaxeed deegaanka Cadaadli waxaanu ka marnay dhinaca Koonfureed laakiin way noo muuqatay waxaanu ka tallownay toga Daldawan oo naloo sheegay in waayadii hore qaadis lagaga tallaabi jiray dumarka guur ahaan loola soo baxsado iyadoo laga cabsi qabo in reerka cusub bilaayo ku dhacdo hadday gabadhu tuga cagahayga kaga talowdo tuulooyinka kala ah go'da iyo haqaya malaas ayaanu sii marnay dibadeed waxaanu u leexanay dhinaca oodweyne waxaanu ku sii tukanay masaajidka oodweyne waxaana si gaar ah halkaasii noogu shaxaaday nin timoweyne waan la yaabay ninkaas waxaabad imoodaa in aan waagaas xaaraan u qabay shaxaadka waxaanu sii marnay deegaanka Ceelxume galabtii oo ay cadeedu liiqa sii dhigayso ayaanu burca galay waxaanu ku hagaagnay masaajidka afkooye halkaas ayaanu ku barinay habeenkii aniga iyo rafiiqa aan wada soconay qaarkood maanu seexan masaajidka asxaab aan ku lahayn magaalada Burco ayaanu la soo seexanay waxaanu ku hagaagnay masaajidka afkooye halkaas ayaanu ku barinay habeenkii Burco waa magaalo fiican dadkeeduna sidoo kale kaftanka iyo dacaayada Soomaalida wax badan ayaa ka dhinaan lahaa haddii aanay reer Burco jirin oo yaaba la dacaayadeen lahaa oo kale yaa Saciid walba iska celin lahaa iyaga mooyaane subaxdii dambe ayaanu isu diyaarinay ambabax Sheekh Xamdulle oo ahaa hoggaankayagii na waday halkaas ayuu nagaga noqday cid kale ayaanu nagu wareejiyey bal u fiirso Sheekh Xamdulle wuxuu ka laabtay halkii aan anigu ku tala gashanaa inaan marka horeba ka soo laabto annagu kooxdiisii ayaan la lug noqday waxaanu qaadnay waddada laamiga ah tuulooyinka aanu soo marnay waxay kala ahaayeen Yirowe Beer Ununli Ina Dhakool Ina Afmadoobe Wadaamago Caynaba Ceelbaxay Oog Guumays Yagoori iyo Ari Cadeeye waxaanu harkii wax ka sii cunay makhaayadda Ina Dhakool galabtiina waxaanu ka sii shaahaynay tuulo aanan magaceeda xasuusan oo xagga Laascaanood ka xigta tuulada Oog waxa iga yaabiyay lahjadii ay dadkaasi ku hadlayeen hadalka way boobayeen waxaad moodaysay in ay iswada dagaalayaan marka aan hadda arko reer xamarka oo tilmaamaya lahjadii reer Waqooyiga ee ay qaldaanka u yaqaanaan waxa igu soo dhacday dadkii aan ku sii marnay tuuladaas sidaas ay u sheegaan reer xamarku ayay u hadlayeen fiidkii hore ayaanu galay magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool waxaana la geeyay xero ay lahaan jireen militarigii hore ee dowladdii Soomaaliya oo marka ay deganaayeen jabhadii al-Ittihaad al-Islaami halkii ayaanu u hoyanay subaxnimadii ayaanu loo furay isbarashana dhexmarta colkii aanu xerada ugu nimid iyaga ayaa noo bilaabay qof waliba waxa uu sheegay magaciisa xilihiisa iyo qoladiisa waa markii iigu horreysay ee aan maqlo qof qabiilkiisa ka sheegaya goob fagaar ah waan yara jajircooday talow maxaa ku kalifay inay qabiil sheegsheegaan waaba wadaadi ah ayaan isweydiiyey wax la ii sheegay sabab aad u macquul ah oo ahayd markii dagaaladu dhaceen laysma qabiil aqoon ee waa la ismagac yaqaanay diiwaan aqoonsi oo kalena ma uu jirin waqtigaasi dabadeed rag badan oo markii ay dhinteen dhinac loo qaadaba la garan waayey sidaas darteed waxaa ka sii rogay in la ishaybsado inta la nool yahay si la isu garto marka la dhinto waxba kama xasuusta raggii iyo wixii ay sheegeen marka laga reebo laba arrimood arrinta koobaad waxay ahayd qabiilooyin badan oo aan magacyadooda bartay arrinta labaadna waxay ahayd raggayga safarka ahay in aan wada ahayn doobab da'doodu u dhaxayso 18 jir ilaa 22 jir waxaan u dhaadhacnay dhinacii magaalada si aan hadhow uga sii ambabaxno cabaar ayaanu joognay kama muuqan magaalada raadkii colaada iyo burburkii ka muuqday magaalooyinkii aan ka imid ee Burco iyo Hargeysa waxaanu magaalada ka iibsanay sharaab qardaasi yaryar ku jiray oo Yemen laga soo dejin jiray waqtiga Hargeysa oo magaalo weyn ah kumaan haysan sharaabkan aanu Laascaanood ka helnay sababtuna waxay ahayd dekedda Boosaaso oo si fiican u shaqeynaysay una furnayd dhinaca iyo magaalada Laascaanood dekedda Berberisi way xidhnayd waqtigaas oo dagaalo sokeeyay ayaa waqtigaasi si adag uga holcay intii aanu magaalada Laascaanood dhex joognay waxa la itusay nin baastoolad sita oo lahaa timo weyn oo bartanka ka kala jeexan yihiin ladnaanina ka muuqatay waxa la iigu sheegay inuu yahay ina Maxamed Rabiic waa hogaamiyaha xirta timoweynta wiilkiisa duhurkii ayaanu ka ambabaxnay magaalada Laascaanood
ee caasimadda gobolka Sool waxaanu sii qaadnay laamida dheer ee dhinaca xamar u baxda waxaanu sii marnay tuulada Tukarad iyo tuulo kale oo aanan istaagin asarkii gaabna ayaanu galay magaalada Garoowe ee caasimadda Nugaal saacadaas waxaa la dhageysanayay idaacadda BBC-da waanu ka sii qaxwaynay waxa ahayd magaalo aan sidaas u weynayn laakiin dhismayaal magaalo lahayd kama ay muuqan burbur colaadeed haba yaraatee markii aanu ka baxnay waxaanu sii marnay Sino Chief Dangorayo Haaji Khayr Shide Qardho Sheerbi Xido Alxamdulilaah Jeengada Eeldoofaar Laasa Dacwo iyo qaar kale oo badan dhammaantood habeen ayaanu marnay oo isma aanu taagin marka laga reebo deegaanka Alxamdulilaah oo aanu ka sii cashaynay waxa ahayd dhowr dhisme oo meel taag ah ku yaal laakiin waxa iga yaabiyey in layd u daarnaa waqtigaas Hargeysa iyo Burco midna laydhkaasi kama uu jirin waqtigaasi subaxnimadii hore ayaanu soo galnay magaalada Boosaaso oo ahayd goobta aanu soconay waxaanu ku degnay dhismayaashii injida oo ahaa taliska weyn ee ciidamada Al-Ittixaad Al-Islaami dawadayaal qaybtaasi halkaas haynoo joogto la soco qaybtan qaybta xigta.